السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دا وديعش قيمة بدن كل انتو ناسن كون سو دواد برنامج كاين كل ودا نشي كو ينكو بدا عاد كو ودو دم بي فلان دا ودا ديات صاحب نو عصب جنال كان سبسكرايب نو سار صاحب دا جوكتد نو وحنا موقال كان نشر غريا وحمر كو واد كو بالله وانا وراليان كا بورتغيز كا مانشستر يونايتد وحيا كريستيانو رونالدو يا لا شيخ الاعلانات كا مركو سو ادلادو انو وين دونا 100 مليون او بون او قسنا ديس كو سو دحي لهاد سببت دا وديعش قيمة يونايتد حل الاعلانات كان وحي كو دمهسنسا كوب الان لعقتاس سي ار 7 وحو هي لها غنوين ديراده حدي او كا عاولنا كو غولي siga koob kala duwan Ronaldo wuxuu kasoo tagay xagaagi dhawa kooxda Juventus oo siinaysa 750,000 oo pound dadbaad kasto lacagtaas way xamili waan Juventus waxa uu ku soo biiray Man United oo uu la gaaray 2 sano contract ah sidoo kale dadbaad kasto wuxuu ka qaataa 500,000 oo pound lacagtaas kuma filna superstarkan waxa jirta balan qaada kale ku doortay inuu dib ugu soo laabto Grand Old Trafford waxa dabcan balan qaadaas qayb ka ah di Man United uu ka caawinayo inuu geeyo finalka jawaab Champions League ee lagu ciyaaray dabyaaqada bisha May dhankaasi magaalada Paris in CR7 qasnadiisa ay ku dhici lahayd 2 milyan iyo barbon laakiin nasiib darro Atletico Madrid ayaa wareegay 16-aad ma United ku reebtay Ronaldo qasnadiisa lacagtaas kaliya ma aysan ka baaqanay sidoo kale ninkan wuxuu ugu soo laabtay Old Trafford balan qaad ee hadii uu kooxdan ka caawiyo ku guuleysto English Premier League oo ugu dambeystan ee sanadii 2013 in account-kiisa ku dhaceyso 1 milyan iyo barbon saadartay markii Ronaldo meeshaas wuxuu ku qasaaray saaxiibada qiimaha badan 5 milyan oo bon United dabcan sanadkii sanad oo xariir ah ayay koob la aan si ahaan doonta Ronaldo hadda wuxuu halgamaa oo kaliya sidoo u noqon laa ciyaaranka Manchester United ugu goolasha badan dhamaan tartamada kala duwan ee xilciyadkan taas hadda ay dhacdana xogaa lacag gurna ayaa jabkiisa ku dhici doonta 37 jirkan xilciyadkan si ugu gool badan United wuxuu dhalay 18 gool 3 caawin uu sameeyay asagoo ciyaaray 33 kulan sida warbixintan soo xigana dasan isla wararka Manchester United waxa qayb ka Edison Cavani ayaa la sheegay inuu ku dhawaanay ku biiritaan kooxda Real Sociedad warbixintan saaxiibada qiimaha badan waxa leh haatan official ay noqon doonto dadka ugu soo falle Sociedad dabcan waxay ku guuleysteen Cavani inay ka wiciyaan inuu adankaas Italian salaada Inter Milan qalqaale uu jirtay sidoo kale marka la fishdhankaas Conference America rival Barcelona baad goob ugu jirtay laakiin waxa leh ninka Manchester United qandaraaskiis ma ku soo ilaada xagaagan dhankaasi guda Spain ay doono waxaanu ku biiraa kooxda Real Sociedad Cavani daawadaash qabana xilciyadka Manchester United uu ku niyi jabsay maadaama toban taba kulan kali uu ciyaaray laba goolna shabaq uu gaarsiiyay hal caawinna uu sameeyay wuxuu isugu laayay seasonkii uu soo ilaado si ugu biiray kooxda Sociedad oo si bilaash ku qaadanaysa dhankaas Serie A-ga markaa aadna waxa dhacay lagu qadiyay xilliga lunch time kan Juventus ay haatay ku guuleysatay sababta loolanka lagu jiray Antonio Rudiger oo daafaca kaga ciyaaray xulka Jarmalka iyo soo kal naadiga Chelsea Jarmalkan Chelsea ma sii joogaa 23 jirka ah wuxuuna dabcan aadaa dhankaasi magaalada Torino asigoo dib ugu laaban doona Italian salaada maadaama hore uu ciyaaray jiray kooxda Roma saaxiibada qiimaha badan Juventus waxay siinay Rudiger lacag gaaraysa 5.5 milyan oo pound sanad kasto iyo lacag kale gunna dheeraad ah sidoo kale tan waxa la siinaa 5 sano contract ee ninkan 19 jirka ah 23 jirka ah ka gudbay sidoo kale Juve waxa uu aragtay bedelka saxda ee Giorgio Jellini oo da'da ka daba imaanaysa maadaama 37 jir uu yahay Jellini Juventus oo ciyaaray in ka badan 400 kulan kulamada horyaalka 18 sano kooxdan uu ka tirsan yahay saadartay booskiisa waxa galay Antonio Rudiger laakiin ogaada shabakada caanka Tutti Sportivo waxa leedahay Jellini seasonka dambe kooxda uu sii joogi doona wuxuu garab siinaa sida Rudiger uu saldhigan lahaa magaalada Torino sidoo kale uu wareejin lahaa hoggaaminta dhanka daafaca Juventus marka waxa la sheekadan waa lagu kala baxaa Rudiger wuxuu noqonayaa ciyaaray Juventus ka tirsan ina akala daawadayaasha qiimaha badan kooxda Arsenal waxa laga soo daabacayay sheekadii dabcan ahayd inay doonayso ciyaaranka lagu magacaabay Calvert-Lewin Lewin haatan dab ayay ka dhigayaan sababta ay shanlaatan jirkan Everton ma sii ceshan karto suuqa soo dhigay maadaama lacag cash u baahin ciyaarankan tayada wanaagsan wararka ciyaar Ingiriiskan waxay ku doonaysaa Everton qiimo lacageed oo gaaraya 6 milyan oo pound balse gaaran isku culays waxa soo saaran doona kooxda West Ham United oo aydan doonaysaa xidigan tayada wanaagsan gacantii ku soo dhigta marka waxa la macallin Michael Arteta iyo sidoo kale macallinka West Ham United oo gaamiyay David Moyes labadan shakhsi waxay ka sameeyeen baahida waxaan helista Dominic Calvert-Lewin oo EPL ka aqoon fiican u leh saadartay marka ciyaarankan Gunners waxa ku heysta West Ham United sidoo kale Everton waxay ku doonaysaa 20 milyan oo pound daawadayaasha qiimaha badan Simon Kjaer rugcadaagan oo ciyaara kooxda Milan dhaawac uu ku maqan qaliin ayaa ninka jilibka lagu sameeyay dhawaanaha saaxada lagu ma arkin laakiin ninkan wuxuu leeyahay waa soo laaban doona saaxiibada qiimaha badan ciyaarankan tayada wanaagsan wuxuu ku jiraa waqti adag asigoo dhaawac uu u dabaaldegay sanad guri 33-aad waxaana qaliin lagu sameeyay koodi bisha December ee dabyaaqadii sanad kor dhibaato dhanka jilibka soo gaartay balse wuxuu leeyahay waxaan aad ugu faraxsanahay ilaa in kasoo kabashada aan sameeyay sidoo kale wuxuu sheegay sida uu dhaqsi badan garoomada inuu ku soo laaban doono sidoo kale tan daafacan way aragay Danishka Simon Kjaer wuxuu leeyahay waxa ay farxad gelisay in kooxda Milan habacsanan aysan muujin horyaalkan iyo hoggaaminayso Simon Kjaer taageerayaasha Milan wuxuu ka ballan qaaday in si adag ku soo laaban doono sidoo kale wuxuu leeyahay xitaa meesha laga masaari karo suurtagalnimada ku aadan kulamada ugu dambeeyay horyaalkan aan ciyaaro inkastoo taasi suurtagal aysan ahayn oo dareenkiisa kaliya uu ka hadlay maadaama Milan ay sheegeen ciyaarankan way araga seasonka dambe kaliya soo laaban doona marka Simon Kjaer wuxuu leeyahay waan soo kaba rabaa ee horyaalka igu guuleysta si aan wada dabaal degno ka dhawaajiyo taageerayaasha Rossoneri iyo ciyaartoyda Milan ina akala dariska AC Milan waa Inter Milan markaa
waxaa la sheegay weerar waxay ku qaadeen kooxda kubadda cagta Roma ayagoo ka doonayaan Ferenc qadka dhexe kaga ciyaar Romanka ee lagu magacaabo Jordan Freetod. Kani wuxuu ku jiraa waqti fiican, waa 90 jir, laakiin Inter halka culays heysta waxay tahay Roma waxay ku doonaan ciyaarankan 15 milyan oo yura, iyadoo Inter lacagtaas aysan u qorsheynin oo ay aaminsan inay ku heli karaan ninkan qiimo lacageed oo gaaraya 10 milyan oo yura. Sidoo kale Ferenckan tayd wanaagsan waxaa baadi goob ugu jirto kooxda Napoli, macalin Jose Mourinho ciyaarankan uu iska fasaxay markii laga cabir qaatay garna shaka inuu kasoo iibsan doono kooxda Arsenal. Jordan Freetod wuxuu kusoo biray xagaagii 2019 kooxda Roma, markaasna wuxuu ka imaaday Fiorentina. Ilaa iminkana dabcan wuxuu ku jiraa waqtigiisa ugu fiican xilli ciyaareedkan. Markii la fiiriyo 39 kulan oo ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu shabaqa gaarsiiyay 4 gool 9 caawin ugu sameeyey. saaxiibada qiimaha badan barnaamijkeeni wargeysay si kooban waxaana ugu sheegnay Real Madrid inay awooddo qaadashada Haaland iyo Kylian Mbappe xagaaga qodobkaas ugu koobnaa, balse haatan tafaasiil dhammaystiran waxaa soo daabacay shabakada DS qaabka Madrid labadan ciyaartoy ku qaadan karto. Waxaan dhahnay Mbappe bilaash uu ku imaanaa, Haaland qandaraaskiisa waxaa lagu jebin karaa 75 milyan oo yura, balse culayskaista Madrid waxay tahay lacagaha mushaar ahaan u baxshaa mushaarka guud wuxuu haatan gaaraa 528 milyan oo dollarka Mareykanka. Sidoo kale Madrid waxay rajeynayaan xilli ciyaareedka markuu soo idlaado dakhliga guud ee soo geli doona kooxdan 800 milyan oo dollarka Mareykanka inuu ka sarmari doono. Si dabcan loo keenay in Mbappe Haaland waxaa qasabay Madrid mushaarka faraha badan ee baxshaana 500 milyan ka tilaabay hoos in loo dhigo. Sidaa darteed marka Hazard, Gareth Bale, ciyaartoyda ka mid ah Marcelo, Mariano Diaz, Luka Jovic iyo xiddiga kale Madrid diri doonta, taasoo ka caawin doonta kooxdan hadda 500 milyan oo dollarka Mareykanka mushaarka ee baxshaan inuu hoos u dhaco ilaa 300 milyan uu soo gaaro, waxayna ka caawin doonta arrinkaas markaas in Mbappe ay soo qaataan sanadkii ka rabi doona 30 milyan oo dollarka Mareykanka. Sidoo kale waxaa leeyahay ciyaaranka lagu magacaabo Haaland asna sanadkii wuxuu ka rabi doonaa 25 milyan oo yura. Marka waxaa leeyahay haddii la isku dadaro ciyaartoyda Madrid ee fasaxaysa ku dhawaad 200 milyan oo dollarka Mareykanka hoos u dhigi kartaa mushaaraadka ee baxshaan, halka labada superstar ay keensan doonaan mushaarka guud ee sanadlaha ay ka rabi doonaan markay ugu badnaato 50 milyan ilaa 60 milyan oo dollarka Mareykanka. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka isbe markii aan sii fiirin xilliga lunch time-ka lagu qadeynaa waxaa qaybkii ciyaartoyda Barcelona ugu muhiimsan kuwooda way araga Gerard Piqué, Sergio Busquets, Jordi Alba, Borja iska jafeen kahor intuusan imaanin Xavi. Saddexdan ciyaartoy waa lagu dhaganay mushaaraadka dhimaal dhahay, sidoo kale tan mustaqbalka waa laga tashanayay, laakiin tan iyo markuu kooxda Xavi imaaday kaalintooda sare u qaadeen, sidoo kale tan dabcan door weyn ku leeyeen soo laba kacleynta Barcelona ay sameysay. Arrinkaas awgeed waxaa la jiraa Piqué, Jordi Alba, Sergio Busquets waxay diyaar u yihiin mushaaraadka hadda ay qaataan inay sii dhimaan. Kooxda Barcelona waxay doonaysaa in ka badan 100 milyan oo yuro hoos inay u dhigto mushaaraadka haatan ay bixiyaan, si dabcan kooxdan ay kaga caawin karto ciyaartoyda baadgoob ugu jiraan sida Mohamed Salah oo kale, Robert Lewandowski iyo xiddiga tay wanaagsan kooxda gacanta inay kusoo dhigaan. Sidaa darteed shabakada caanka Sport waxay leedahay Gerard Piqué iyo Sergio Busquets iyo sidoo kale way arag garabka bidix ka ciyaaro Jordi Alba waxay diyaar u yihiin wadar ahaan mushaarkooda hoos inay u dhigaan. Markii la fiiriyo daawadaashka mid Busquets qandaraas ku jira kooxda Barcelona wuxuu ku egyay June 2023, Piqué wuxuu ku egyay June 2024, Alba wuxuu la mid yahay dabcan Busquets oo qandaraaskiisu wuxuu ku egyay June 2023. Sidaa darteed saddexdan ciyaartoy Xavi u baahan yahay ayagana waxay aqbaleen mushaaraadka dhimaan, waxayna ka caawin doonaan kooxdooda qorshe kasto ciyaartoyda superstar lagu keenay kooxda, kuwaas oo mushaar fara badan rabaan xagaaga nagu soo foole. Dhinaca kale warar kala soo qaadan karna waxaa qaybka kooxda Manchester City waxay ka jawaab ceshan sheekooyinka nuxnuxda ama dabcan xanta ku aadana Mahrez iyo Gundogan kooxda ka tagayaan, maadaama labadan ciyaartoy qandaraasooda ku egyihiin June 2023. Gundogan qaar ka mid ah kooxaha yar waa baadi goob ugu jiraan, Mahrezna hadda waxaa dabcan bannaanka iskeenta kooxda Paris Saint Germain oo ciyaarankan dooneyso, balse City waxay soo bandhigeen sida haatan shabakad Star ay daabaceyso Rodri, Mahrez iyo Gundogan kooxda inay sii joogayaan, sidoo kale mushaaraadka hadda ay qaataan sare loo qaadi doono. Ninka lagu magacaabo Rodri wuxuu hadda ku shaqeeyaa 70 kun oo bond toddobaad kasto, laakiin 5 sano cusub uu saxiixi doonaa, waxaana mushaaraadkiisa la gaarsiin doonaa 125 kun oo bond ilaa iyo dabcan 130 kun oo bond. Dhinaca kale markii la fiiriyo saaxiibada qiimaha badan ciyaartoyda ka mid yihiin Gundogan, Mahrez waxay ka mid yihiin xiddigaha kooxda ugu mushaarka badan, inkastoo qandaraaskooda uu dhacayo siisanka dambe, haddana labadan xiddig maamulka City waxay sheegeen qandaraaska in loo kordhin doono, lacagaha hadda ay ku shaqeynayaan sare loo qaadi doono. Si kastaba ha ahaatee, City waxaa ka go'an ciyaartoyda muhiimka ee kooxda madnaba inaysan fasaxin, waxaan ognahay dhawaan kooxdan contract waxay ka saxiixeen Kevin De Bruyne, Phil Foden, John Stones, Joey Cancelo, Robin Diaz iyo Emek Laporte, haddana wadadaas waxaa mari doona ciyaartoyda ka mid ah Mahrez, Gundogan iyo Sokal ninka lagu magacaabo Rodri. Guud ahaan barnaamijkaaga kula wadaagayna sheekooyin kubadda cagta kuwada ugu xiisaha badan, intaasaan kusoo celinana fadlan aragtidiina ka dhiibto qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, janaalkan subscribe ino saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.